dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in la xiro shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha digitalka ah gaar ahaan cryptocurrencies. Bangiga dhexe ayaa diyaarinaya xeerkaas oo la wadaagay dhammaanba shirkadaha sharciyeysan ee la yaqaano kuwaas oo ka shaqeeya sarifka lacagaha digitalka ah oo ay ka mid tahay Omai Exchange. haddaba waxaan eegaynaa haddii dowladdu tallaabadaasi ay qaado oo isku daydo inay xirto shirkadaha sharciyeysan ee ka shaqeeya sarifka lacagaha digitalka ah dhibaatooyinka ka dhalan kara iyadoo la tixraacayo tallaabooyin ay hore u qaadeen dowlado ka horreeyay dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Nigeria, Hindiya iyo dalal kale kuwaas oo isku dayay inay hor istaagaan ama ay ka hortagaan shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha digitalka ah oo cryptocurrency ay hogaaminayso. xeerkan oo isagoo drafti ah Omai Exchange uu la wadaagay bangiga dhexe ee Soomaaliya waxaa ku xusan qodobkiisa 11aad inaan la trade gareyn karin lana bedeli karin ama sarif aan lagu samayn karin lacagaha cryptocurrency ah. xeerkan waa qodob qoraal waxa uu bangiga dhexe ugu magac daray Foreign Exchange Business Regulation. waxaan eegi doonaa haddaba dowlado badan ayaa sidaan oo kale waxay isku dayeen inay joojiyaan lacagaha digitalka ah dhibaatooyinka dowladahaasi ay ka dhaxleen iyo sidoo kale caqabadaha ay la kulmi karaan dowladda laftirkeeda ay la kulmi karto iyo sidoo kale dadka xilli hore ku jiray cryptocurrency ee ka shaqeysta Soomaaliya ee lacagahan trade gareeya ama maalgashada dhibaatada ay la kulmi karaan iyaga laftirkooda. caqabada koowaad waxaa la kulmi doonaa dad badan oo ku jira ganacsiyada yaryar ee kriptada ee loo yaqaano xawaala freelancer online trading ayaa waxa ay lumin doonaan dhammaanba fursadaha trade-ka ah ee maalinlaha ah ee dadkaasi ay helaan. caqabada labaad waxay tahay inay yaraadaan fursadaha maalgashi ee shirkadaha cusub startups kuwaasoo isticmaalaya crypto si ay uga fogaadaan nidaam maaliyadeed oo liita. caqabada saddexaad waa mid ay dowladdu wajihi doonto haddii dadka isticmaala cryptocurrency-ga ay waayaan isticmaalkeeda waxay u wareegi doonaan suuqa madow loo yaqaano underground market waxa ayna isticmaali doonaan suuq qarsoodi ah waxaana kor u kici doontaa khataraha sida in khasaaruhu uu bato in dadka lagu sameeyo falal xatooyo ah iyo sidoo kale in la isticmaalo lacag dhaqis. dowlado badan ayaa horey isugu dayay inay joojiyaan isticmaalka cryptocurrency-ga sida sanadkii 2021 markii laga soo bilaabo dalka Hindiya iyo Nigeria oo ah meelaha ugu badan ee ku nool yihiin dadka ugu badan population-ka caalamka. waxayna dadku markaas isticmaalayeen waxa loo yaqaano VPN-ka iyo sidoo kale OTP-ga kaas oo ah nidaam qarsoodi ah oo adiga waddanka gudihiisa jooga waxyaabaha la mamnuucay ku isticmaali kartid. waxaana markaasi dowladda ku adkaatay in ay joojiso isticmaalka cryptocurrency-ga. sidoo kale dalka Shiinuhuna waxa uu joojiyay isticmaalka ama ku talagarinta cryptocurrency-ga waxa ayna dadku ilaa iyo hadda isticmaalaan ku talagarinta cryptocurrency. sidoo kale shirkadaha blockchain-ka oo xarumo waaweyn ku lahaa dalka Shiinaha waxay u guureen dalalka Singapore iyo wadamada kale ee deriska la ah Shiinaha si ay si xorriyad ah uga hawlgalaan. haddaba sidoo aragtaa in xeerkaani ay soo rogtay dowladda Soomaaliya lagu joojiyo cryptocurrency aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada mar walbana la soco Omai Exchange plus oo TikTok-geena aad iyo aad ay u mahadsantihiin.